asalaam alaykum waraxmatulah barakatu mangtanyataw nagl xirta alk barta ota an kuleenahay maanta waxan kusoo aadan doona laba qaraxoo xigtay oo ka dhaday oa maxkamada gobolka banaadir ee degmada xamrweyne gaa ahaa qeybta dambe aaanuaxayada ku yaaanwh iarax ore ka dhacay mark hore kadia aybiaabtay a gobolka anaadir iyo

banadir meel halisa ayey mareysaa in magaalada muqdisho qaraxyada in mar aan teleefoonka kula hadlaya aniga naftukeyga qaraxi dambe dhegaheyga ayaan ku maqlay oo jugtiisa ayaan maqlaya marka

niman shabaab ay ku jiraan iyadoo xabada teel tel ay ka dhacayaen gudaha xarunta n dowladda hoose eexamar marka xaaladda waxaa la dhigi karaa xaalad halisa ayay mareysaa n shacabka magaalada muqdisho na dhegta ayaa u wada taagan maadaama ilmaha iskuulaadka laga soo fasaxay kuwa dugsiyadae degmada xamarweyne dhiganayeen oo laga soo fasaxay ayadoo kala carar ay ka jirto in dhammaan xamarweyne suuqa xamarweyne aada loogu kala cararay dadka xataa qaarkood waxaa la sheegaya inay xireen ganacsiyadoodii maadaama n arin aada u culus ay halkaas ka jirto n welina jugti la maqlayo risaastina la maqlayo waxaa kaloo la sheegayaa in meesha ciidamo aada u fara badan ay soo gaareen ayagoo isku dayay inay arinta xakameeyaan inkastoo weli laga sii baqaya inuu qaraxyo kale ay dhacaan maadaama markii hore qarax uu dhacay aysan dadka markiiba ay kala carareen isla markiin waxaa u maleysaa ciidamada iyo risaastai ay fureen inay mar labaad ku soo laabteen arintan oo haliskaa seddexdii bilood lasoo dhaafay magaalada muqdisho qaraxyad waa ka caaganeyd

oo xaaladdu ay halis tahay dadka qaarkoodna suuqyadoodi intay xireen ay guryahooda cararayaan waxaa la sheegayaa in aag aagga koodka ilaa iyo maxaa la yirahda kawaanka malaayiga ilaa leynkaas o dhan ba ee dadka ay ka kala carareen

guryaha oo kale lacagahooda la bixin doono cashuurta aada loo bixin doono marka dadk waa malesa mesha ina saxmad aada u weyn ahayd meelmuhiima dadka maxkamada imaanay ayaga naftikooda meesha w soo buuxiyaan oo maxkamada gobolkawaa meesha lasugu tegi lahaa marka saxmad aad uweyn halkaas ka jirtay arintas darteed ayay qaraxyadaasin ku dhaceen risaastina wili wa dhacaysaaoo

barnaamijyo fara badan ee macnaha isbedel lagu sameeyey laakiin hadda waxaa la is weydiinayaa sababta ee maxkamadda gobolka iyo dowladda hoose xamar ay ku gaarheen n bawr qarax wado intay soo mareen inta jeegboonte oo maxkamadda marka aad tegaysid iyo weliba dhanka kale aada ka soo gelaysid aad dareemi kartid iyo biraha yaallo

u ayaguna waxbay maranayaan ayaguna waa la dhammeynaya shalay iyo doraad waxaa laga dilay boqol iyo sideetan qofood marka waxaa u maleysaa shabaabka in dad ayg ay dhammeynayaan ayagana la dhammeynaya marka ilaahay ummaddaha ka qabto kuwan dhibaato way geysteen

xaaladu ay sii wanaagsanaaneyso wax rasaaso hadda dhacaya ma jiraan maadaama in rasaastii ay soo qabowday wax rasaas kaleo hadda dhacayani aysan jirin wwaa i sheeg indhaawacyadii iyo meedadkii in la kala qaado ayaa la bilaabay dad waxaa la leeyahay rag fara badan ay mays ku dhintay iyo dumar isugu jiraba laakiin aan magacyadooda iyo arrimahooda weli lama kala shandheynin xaalada oo deg deg ah xaalado kacsan

ma shabaab suuman xiran oo isku dayay inay dadka qrxiyaan e umada dhibaateyaan marka keer kumaasantiin intaas ayaana soo gaartay wararkeena dambena wad ku maqli doont wiii degdeg iywi kasoo kordha qaraxaasi wayaab daiaawararkeendabe egontv aya ku daawan doont wdmlasood baamiaktsy nabadgelyo